بسم الله الرحمن الرحيم دمان مرت الشرف قال كان اسكو تيميد سلادين يا عقال يا دنيرو يا وحكربا وحن ادين كو سلاميا سلامت اسلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته برتما الكا وحن اسكو نيميد ان ايرو نبد كريدا ودنكينا ان كغا حدلنو نن ول او سو ان جبيانا تين عنو نبد كريدا ودنكان وح كا قادي كريم ilaahay uu yahay wax ilaahay loo wada ko ka qaadayna ma jiro nabad gelyaduna aad uu qaali u tahay ummada islaamka meel walba ay joogaan aw soonaadaan inaan soomaaliland aanay cidna wax ka qaadi karin ilaaha macbuudkeena samaysteen baa wax ka qaadi kara siyaasad haday noqoto iyo haday noqoto madax dhaqameedna usbiyadana waxaan u sheegayaa in ragga madax dhaqameedka ee ku jira iska soo saaraan oo waayo maanta kuwii wax kala saari lahaa hadday iyagii ololeeyaan dee hadhow toolayaa wax yaa kala saari karaya marka xisbiyadana waxaan iyagana aan baaq u dirayaa inay madax dhaqameedka sida cuqaasha iyo salaadiinta ka dhex ololeynayaan inay iska soo saaraan anagana waa nagu ceeb dalkana waa ku ceeb mas-uuliyadii la saarayna dee waxaanu wax u qaban karin ma jiro oo maanta dhibaatooyinka iyo abaaraha dhacaya kuwii dadku wax u qaban la weeyaan madax dhaqameedku laakiin ma aha inay siyaasadda xarraan oo ay halkan ka soo hanjabaan oo ilaahdaan waddanka waxaanu ka samaynaynaa iyo huba la soo qaato muhiimad ma aha taa muhiimaddu waxa weeyaan de ninkii maanta dagaal diyaar ahow bal gurigaaga ka bilow markaas bal ogaanaysaa dagaalku wuxuu geeyey waxaanan hadalka ku soo raaminayaa madaxweynahuna duwa madaxweynihii waddanka soomaaliland markii hore inagaa dooranay iminkana inaan cayraado way nagu ceeb kursigaagu madaxweynuhu ku fadhiyaanaa duwa kursigeen inagu saarnay inaynu shalay inaynu saarno maantana aynu cayrino dee ma fiicna weligeed baana ninka maanta madax eeaan dooranana aynu caynaa markuu xilkan ka degana aynu dhahno wale waa hehelo karanaa la helaya laakiin waxaa leeyahay madaxweynaha aan baaq u dirayaa in labada guddoomiye ee labada xusbi inuu u yeedho wadahadal ugu dhammeeyo arrinkooda wasalaamu calaykum.